الرحمن الرحيم وقورين مدعوين كحيقين كاد جمهورية سومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل كوليس وزير ردا قولها بارلمان كاي سومالي لان وكل الله ينقرد شوغا مرت شرف تكسو قيبك شاكاتي مدي دلك جبوتي دلك الدبدي سشد انجريس كاي يوميلاها مرت شرف تكاتي مدي وضي على رقمات كاللابين تا دولة ديان كسومالي دا هل كان انهور فرديا وفود كاتي مدي دولة ديان كسومالي دا انهور هذا إن الله فرديا وكم دين وزير يو وزير كحجينه وزير كيد اللي يرضى يسبورت كأنا قارو حسان جعل ما دامون هفيو كوي شغنا وسجنا ونقرص وقيب قلي لما أنت محن نقول سلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد السلام وحنو هم بليين يا هفيوكو ونو هم بليين يا سنة أي سمعين تاسو حقيقة أنا فرحت جار أي أهمانتا إن أن أركو وحالي رافيوك هو تسال النول لكن تسال النول إن تأوي حكوا عد جيسة إيه ما يركب رعوك على عبد الله إني دورو ما يرضى ما يركب ميدو أو أي تايب إيش اللي قبر كيسين مالين رافيوك واهي بانتا واحد ركتار واحد ركتار مانتا ولي بعتا ما يرين كريم ماها وحكوم درينك على شعب كو قبان برودكت تيجن اما واحد كسب بحي حفيو سيد على شعب كو وجه اي ات كو وجه سعبين يين بس كتر ايام كرتا تاجر هذا لوقا هو حفيوكو نوت نا تقبل كحتاين نقول دونتو او كو انا جاي رير يكو عند الله اللي دونه هدي لا يرادو I love example uno kun doonta amad saaran nool yaan rajaynaya hado hafayoka tan wax yar ka yiraahdo aniga waxaan isugu kaayay horeysa hafayoka 2008 xilliga waxaan aha maareeya kulliyada farsamada ee jigjiga dawladda deegaanka Soomaalida waxaan ka xasuustay xilliga waday ambassadorka Ethiopia oo fadhiya Soomaaliland ambassador Saciid نحن أولى ليهين وسعيد أتقل لورن جري أتقل ورنانيسا سبريل أولى لكي سعيد يعني الشامبيا اللي راه ذو هذا وين الله فرعون بقول نسكت ده جوه مش هذا نين ولا هاي نو شو كان في هذا يقول ده جوه وها أي وذين وها يا ذو ما أنت أذوق مرقاتك عيسان أتكون فان عيسان أو أفر السماد كعنت إن لا بردتك وهاي كسرني وهاي كبر ملا هذا دقمة قبر بيح أو هرت الشيخ يدقمة حرشين أي كبل أبين أرتدي جو ريسي وأي كلية نوجس حريين إلكتريسيتي جاسي أي دكتور أدنى أي كور رمي زي هذا هي واحد بريين كونستراكشن مركا حل اللي قال قبل أبو هفيوكا وحين نقطي بريج كاسكو حريا جيس كافريكا جارهان دولة الديجان كصومالي ذا يو سومالي لان تشبوتي يو كينيا يو كونفورت بريج كاسكو حريا بين نقطين إلا مالنكا إلا مانتنا wada shaqeyn fiican baan oo shakhsiyan aan lahayn aniga ka isagoo mas'uuliyadda mashruucyo badan iyo barnaamijyo badan oo fulinayeenna waan kala shaqeynayay gaar ahaan hadda meelaha la sheegayay saake magacooda uu xogaa maxamed cilmi qaldi ee uu garan lahaa ee gobolka sidii ku yaala degmada shiniile ka mid yihiin ee qabaleyadaas oo kale hayr tuulada inigu tiraadana qabale baan u dhahnaa hayr tuulooyinkaas oo kale markii la joogay ay ka sameeyeen kan alada biya qaada waxaan aanu freelancer qofkii siinayay marka BDS ka ama baashan la yiraahdo fikrada ganacsiga horumarinta fikrada ganacsiga tababari siinayay baan ahaa anigoo marka Hafayoko la shaqeynayo freelancer kula shaqeynaya marka Hafayoko wax qabadkeedu wax lagu soo koobi karo maaha xaflad iyo furitaankeeda laga hadli karo dadaal badan bay runtii muujiyeen maantadan aan joogno dagurtinka ama waxa weeye wararka fiican oo nahayno wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda deegaanka Soomaalida doona rafra badan baa u yimaada waxay kala hadlayeen dhalinyarta inaannu kor u qaadnaan rabnaa shaqo abuurkooda iyo abaabulkooda iyo wacyigooda yaad nagula talin lahayd marka yaad rekomend garan lahayd inay ka shaqeyso wuxuu si cad ugu sheegay golay maxamed cilmi iyo cabdiraxmaan ciidid iyo cabdullaahi iyo tiimka inuu hafayo soomaalida inuu hafayo ka rekomend garanayay waxa cadeyn kugu hafayo ka maanta intay wax qabadkeega iyo xushmada loo hayo xaaladan hadda aanu ku sugannay anagu
waa sanadka bilowgiisa. Annaga bilow bay noo tahay sanad miisaaniyadeedku, qorshayaal iyo hawlooyin culus baanu ku jirnaa. Annagoo qorshayaashaas iyo hawlaha culus ku jirna, delegate-ka ama wafdiga inta leega ilaa 7 xubnood oo isugu jira inuu madaxweynaha dowladda deegaanku na soo diro yidhaahdo on behalf of me kala qayb galaha Fayoko, waa respectiga iyo xushmada loo hayo wey. Waxa weeye Fayoko waxay ka shaqeysaa walaaltinimaynta dadka Soomaalida ah, dadka afka Soomaali ku hadla, dad badan ba afka Soomaali ku hadla. Waxaan leeyahay kuwa Jabuuti ka yimid duhur wanaagsan baan leeyahay, kuwa Soomaaliland jooga waxaan leeyahay duhur wanaagsan, kuwa Itoobiya ka yimid waxaan leeyahay duhur wanaagsan. Taasayna mideynayse tenaistli iyo bonjuur iyo good morning midaynama mideynayso. Intaan isugu intaa Fayoko inoo fudaydisay waxa weeye luuqadaha kala duwan ee ay qaramada ku hadlaan maaha innaga, laakiin waa af Soomaaliga intayna mideynaysay ee ugu horreysay kow tahay isdhexgalkeenna in layna kala garan waayo. Waxaan dhan inoo fudaydinaysaa. Ugu dambeyn waxaan aad u jecelahay inaan guud ahaan la dardaarmo dhalinyarta Geeska Afrika iyo kuwan Soomaaliland maanta martida u nahay. Nabaddu horey baa looga hadlay, waa waxa ugu qaalisan dunida. Dhalinyarada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ashabaabu shucbatun min ajnuun, dhalinyaradu allaan ka mid a laamaha waalida, waalida lagu jiraa dhimashada, rabshada, waxaan o dhan waxba lamaaha. Marka waxaa ku cadaynaysaa marka hadday dhalinyartu hagaagto dalku wuu hagaagaa, hadday dhalinyartu xumaatana dalku wuu xumaadaa. Nabadgelyaduna waa waxa keliya horumar lagu gaadho. Soomaaliland waad ogtihiin 30 sano ee ugu dambeeyey waxa ay ku naaloonayso ay horumarkan ku soo gaadhay, cid walba kaga fiican tahay waa nabadgelyada weyn. Nin baa waxaa la sheegayey xaaskiisi ba iskhilaafeen, odayaal waxay yidhaahdeen xaaskan waxaan xallinaynaa odaygan islaayeen. Markaasa wuxuu ku yidhi horyaadheen kartayda nin aanan laba xaas lahayn aniga ma gali kara buu yidhi. Sababta uu yidhi maxay ahayd? Ninku laba xaas buu lahaa, nin laba xaas lahan baa dhibteeda garanayeen, nimankiina halka xaas loo xagga ay geer joogsada buu yidhi. Waxaan ka wadnaa dhib nimanka ku ordayo rabshado iyo dhibaato dhalinyarta ku ordayso Cabdiraxmaan Caydiid baa idinku filan maanta waxa uu la ooyay aanad dareemaya. Qof kastoo aqoonyahay inuu dareemi karo, weliba aanan joogin oonan dee marxaladaasi aanan dhex joogin, laakiin waad dareemi kartaa waxa ku ohinayay nabadgelyo darada iyo xaalada ay ku sugnayd. Maahir Cabdikariinna si fiican uga hadla, kheyr Allah siiyey. Marka fadlan waxaan idinkula dardaarmaynaa dhalinyarada Geeska iyo kuwa Soomaaliland martida u nahayooba, amniga iyo nabadgelyada inaad wax walba ka horreysaan aad ilaashataan. Amniga iyo nabadgelyada wax kasta oo aad isku haysataan oo lagu kala duwan yahay waxaa priority-diin ah nabadgelyada. Xataa waad garanaysaan ducooyinka marka la ducaynayo waxaa laga bilaabaa allahuma inaa nas'aluka alamna waliimaan. Iimaanka maxaa laga horreysiiyey? Laga horreysiiyey. Marka fadlan wax kasta oo idindhex yaalla inaad amniga ilaashataan waa lagama maarmaan. Midnimadu ahmiyadda ay leedahay haddaad hadallada dhuuxayseen saaka dhan la akhriyayay waxaa idinkaga filan. Hafayoko markay bilaabayeen wax lagu xamaalo raashinka markii la waayey, qashinka magaalada wax lagu guro markii la waayey, inuu duqi magaalada gaariga isagu watay subaxii inta xafiiska ku jira iyaga siinayo, midnimadina maanta halkaasay soo gaadhay. Midnimada marka haddaad sii xoojisaana in wax walba halka lagu in maalinta meesha adeegsanaysan aad gaadhaysaan waa shaki la'aan. Annagu ka deegaan ahaan maanta waxa keliya ee aan nahay ee aan xoogga ku leenahay waa midnimo. Shantii Soomaalida la sheegay waa nagu dhantay annaga marka deegaanka Soomaalida la yidhaahdo. Nimanka xataa argagixisada weerarka nagu soo qaaday waxaan muddada yaro kooban kusoo afjarina kaga guuleysanay waa midnimada duqeydayada ee siyaasiyiinta dhalinyarada waxgaradka cidna looma kala hadhin. Xataa waxaad arkaysaan inaan ciidamadii halka ku jira aan gabdha siina. Waxaad midiyaha kala socoteen ciidamadii dhalinyartii aan askarta ahayd ee halganka ku jirtay ee dagaalamaysay ee magabadayaasha ah inay gabdhi yidhahdeen nafteedaan u hubiyey de halka meel ka weloo la tagaa ma jirto. Midnimada markaa qutsinaysaa taas. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa idinkana dhammaantiin inaad midnimada adkaysataan. Hadalka waa idin ku dheereeyey. Hafayoko salaan gaara ayaan idinka sidnaa iyo kongre iyo hambalyo idin soo dirayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka soo qayb geli kari waayey arrimo hawlo shaqo oo jiray darteed iyo duruufo shaqo oo jiray darteed kasoo qayb geli kari waayey nana soo wakiishay annaga tiimkeega mas-uuliyadaha badan la socona inaan idinkala soo qayb galno. Hambalyada laynii soo dirayaa sidaa laynii hambalyeena
ilaahay wixii laydin mooda ha idinka dhiga afayo ka wax weyn baa laydin mooday allah idin sii weyday insha allah aad iyo aad salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.